isdiibi noloshaada qiimo yaroo jaban ha ku iibsanin rag iyo dumar weliba gabdhahana yaal idinkaga faa'iidaysanayuguna inaad qiimo yaroo jaban noloshiina ku iibsataan marka qisadaas waxay tahay wraxmatullaahi wabarakaatu walaakin axmed cabdilaahi halkaad iga daawanaysana waa dhuhul midiya dan nagu cusubta nagu soo dhow naguna soo biir subscribeta iyo liketaba waa xagaaga insha allahu tacaala wixii raadigaaga nala wadaag maalmahan ismeynan arag aadna way idinka raali gelinaya xoogaano mashquul yar ahaa iyo arrimo kale idinka warrami doono insha allahu tacaala marka wixiinu eegaynaa insha allahu tacaala maanta inaan idinla wadaago waxyaalihii aan ku maqnay insha allahu tacaala ugu dambeyna idinla wadaago qisooyin yar cajiiba iyo waxa uu yahay qiimaha nafta sheeko yar aad u qurux badan oo dooni inaad wax ku qaadatid isla wadaagno haddii lahayd markaa soo dhow haddaad nagu cusub tahay marka kolley hadda muddo waxaan malaynayaa labawii ku dhow dhow ismeynaan arag fideoyaasheennina meynaan soo duubin marka insha allahu tacaala waxaan rajaynayaa inuu sii socdo iska jawalkeennii aan mar walba soo gelin jirnay isbuuci aynan dhowr fideo heli jirnay oo kale xoogaa isbeddel yar baa ku yimi oo xaggeyga mashquulka ah aadna weydiin ka raali gelinay insha allahu tacaala iskajwal cusub ama jadwal cusubna waynu wada samaysan doonaa haddii lahayd ma marka wixii ay kula tahayna nala wadaag ya inaynu ka wada qayb qaadano waa muhiim maalmahay rabna inaynu wax soo gudbino iyo waxa aada xiiseynaysa haddii lahayd ma marka insha allahu tacaala qodobka intaasaan kaga gudbayaa wixiinu eegaynaa inaan mar walba horta maskaxa la iskala hadlo dadka la iswacyigeliyana ma ogtay waa muhiim oo waxaynu isku dhaanan isu soo weydiino inta aan soo akhriya iyo intaas sheeko ku maqashayba marka sheekadani waxay tabaana ku cibraan qaadasho haddii lahayd ma qiimaha naftaada waa inaad ogaataa qiimaha naftaada markaan leeyahay qiimaha nafta maaha inaan ku idhaahdo waa imisa dollar ma laba dollar baa ma kun dollar baa nafta horta wax gooya ma laha laakiin bila aadanka jirkeena inaynu ilaahay inoo abuuray marxaladaad maraa indhahaagan aad arkaysid keliyahaagan beerkaagan lixdi bilood ba isbeddel ayaa ku dhacan ma u malaynaysaa in mar walba keliya cusub ay kuu soo baxaan lixdi bilood sideetanki maalmoodba laga yaabo in beer cusub baa kuu soo baxaya sidoo kale xubin walba oo jirkaaga ka mida isbeddel ayaa ku dhaca lix bilood ba la yidhaahdaa si ay ugu diyaar garowdo nolol kale oo cusub marka waxaa la mar walba waad soo dhalanaysaa taasi waa jirkeenu siduu u samaysan ilaahay baa ka mas-uula isbeddelkaa ku imanaya laakiin muhiimadu adiga ay tahay waxay tahay waxa keliya aan isbedelin ee adiga laguu daayay inaad ka shaqaysiisid ama aad babedeshid waxa weeya waxa la yidhaahdo waa fikraddaada waxa aad aaminsan tahay ilaahay aduu kuu daayay inaad waxaad aaminsan tahay adigu aad bedeshid aana isna bedeli karaynin nolosha maxaad ka aaminsan tahay waxa aad baranaysaa madiintaada sideeba aad u aaminsan tahay intaasi waa waxa keliya aan isbedelin adigana lagu daaya mas-uulka ka tahay inta kaloo dhan jidhka way ka dhex dhacaan marka qiimaha yaro nolosha qiso ku saabsan baa idinla wadaagayaa haddana halkan soo wada gaadhnay oo ah aada muhiim u ah marka aynu wada soconna bal qiimaha noloshaasi waxaad noloshaadaad ku qiimaysid iyo waxa la yidhaahdo qiimo intee la eg baad siinaysa naftaada qiimo jaban ha siinin waxaa dhacday qarnigii aduu 1948 baa niman saynis yahaana ah geology waxyaalahan macdamaha dhulka iyo waxyaalaha ku takhasusay baa South Africay tageen waxay baadhayeen dhaman bay doonayeen inay soo baadhaan nin la yiraahdo yoki baa hogaaminayay aduu bugaag badan qoray kadib South Africa markay tageen mudday joogeen madaxa buu ahaa gruubkii macdintii ay raadinayeen way waayeen oo waxay dhanno waxaan waqti beeba inaga qaadatay bixinna u doonaynaa way isdiibeen bayna odhan karaynaa kadib maalin ka mida maalmahaba hoteelkiisi buu ka soo baxay yoki isagoo bannaanka maraya waxaa ka horyimi ilmo yar oo sita dhagax intaa la eg waa dhaymintuu raadinayay ee intaasoo dhan uu daba socday ininkii raab ku yidhi aan kaa iibsado ilmaha yari muusan garanayn wax la yidhaahdo qiimaha ama lacagta ma garanay maxaad ma fahmin bay waxaad wadid kadib buu ku yihi chukulaatan ku siinayaa chukulaad yar baan ku siinayaa kadib iga iibi hadda kaasoo kale dua cuntadaasoo kale hadda cunay chukulaad yar baan ku siinayaa isii dhagixi wuu siiyey kadib waxaa dhacay waxa la yidhaahdo kuteelkiisi buu ku noqday chukuleedkii raabu dhaafsatay dhagixi dhamaa waxay noqotay dhaymanti ugu weyneed ee caalamka
wixii intii uu raadinayay uu la baabayay waqtigiisa ee chaanis badan iyo waqti badan ka qaaday is diibay si yar sahlan buu ka helay dhaymanta ayayna lacag yar raqiis u siistay marka noloshaadu yeesan noqon inaan ka yaro kale ee qiimihi noloshaadi kartidaadi aqligaagi naftadi wax yar ha dhaafsanin birito ma soo iibsan kareysaa ma soo xilin kareysaa haday hore u dhacday inaad qiimo yar jaban noloshaadi siisatay fikirkaagi aad siisatay waxyaalo bilaa macni waqtigaaga ku riday maqaaxiro la iska fadhiyo qof la iska xamanayo umad la iskaga yar dhigay waxaan faa'iido lahayn inaad umada la wadaagaysid waxay la mid tahay ilmaha yar oo kale aan maanta qiimihii dhaymintiisa garanaynin waanad ka halaali doontaa haddii marka ama nolol xun hadda aad ku sugan tahay oo guurkii uu kaa xumaaday shaqalaan hadday ku hayso ha isdiibi noloshaada qiimo yaroo jaban ha ku iibsanin rag iyo dumar weliba gabdhahana yaa laydinkaga faa'iidaysanaya iyaguna inaad qiimo yaroo jaban noloshiina ku iibsataan marka qisadaas waxay tahay noloshii dib uma soo iibsan karaysid laakiin inta qiimaha ay ku jirto qiimo wanaagsan si marka insha allahu tacaala qisadaan aynu wada qaadanno waa qiimaha nolosha aynu leenahay naftaadii iyo noloshaadii haddaad gabar tahay weliba wax yaro sahlan ha ku iibsanin oo aada u jaban haddaad wiil tahayna sidoo kale waa qisadaan idin ka soo sheekeeyay oo kale ee dhaymanta dhan ee ugu qaalisaneed ee xabada yara chocolate-ka uu dhaafsaday marka naftaada mar walba ha dhaafsanin wax yaro jaban kuna dadaal insha allahu tacaala barnaamijyadeenni xogta caafimaadka mar walba idinla wadaagi jirayna waan idinla sii socodsiinayaa mar walba aynu maskaxda ka dhisino ummadiinana aynu kor u qaadno wacyigeeda markaasina wax wada qabsan karaynaa aada iyo aada baad u mahadsantihiin waan idin jecelahay idinna sidoo kale nagu soo biir.